waxaa la yidhi doorashaha la qabto sidaa ha loo qabto state waliba 2 meelood ha lagu qabto aan idin weydiiya maanta guddi baa la iga sugayaa waxaa laga hadlayaa doorashadii inaan qabanno waxaan samaynaa waxaan noo qiran 2 caasimad gobol baa la yidhi inaan Kismaayo iyo Garbaharey ku qabanno Jubbaland maanta ma ka talisaa ma joogtaa jabadii ciidan baa lagu sii daayay waa goorma jabadii sagaashamaadkii la bilaabay maanta soo noqotay jabad wax lagu raadin karaa jabad inay maanta noqoto inay iyadu ka taliso waxa kaaga daran waxay wataan warqad gobernatoraha gobolka Gado ee Jubbaland maamulka Jubbaland ee kan who is Jubbaland anagu aan maamuleyn ee Jubbaland xagee joogta doorashada aan qabanaynay waa in waxaan ku heshiinay ay dhacdo waa sax waxaan rabnaa doorashadaas inay dhacdo waqtigeedii ku dhacdo dadka maamulka haya ee madaxda federaalka waa inay fuliyaan waxa lagu heshiiyay waxaan ku heshiinay doorashadaas inay dhacdo state walba 2 meelood ku qabto waxaan diyaar u nahay inaanu qabanno oo 2 meelood ku qabanno laakiin waa goorma waa marka ay gacantayada ku soo noqoto ee gudoomiyihii gobolka uu tago ee ku-xigeenkiisa uu tago ee maamulada degmooyinka ay tagaan ee madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenada iyo wasiirada iyo xildhibaanadu intay tagaan iyagu ay wax ku samayn karayaan laakiin doorasho kuma dhacayso sida ay maanta tahay iyo nooca afduub uu yahay doorasho kuma dhacayso wadankani wuxuu u baahan yahay in wax lagu heshiiyo wixii lagu heshiiyana la fuliyo aan dirno guddi xaggeen u diraa dadka maanta mas'uuliyadda wadanku ay saaran tahay madaxweynaha iyo cidii maamulka dhexe dawladda federaalka waxaa looga baahan yahay inay kala saaraan habraaca doorashada nooca doorashada iyo sida u dhacaysa iyo campaignkooda siyaasadeed waa inay kala lama noqdaan ma doonayna doorasho u dhacaysa harqaan baan tagayaa dharkan aan tolanayaa sidaa la ii doorto no ma dhacaysa taas waa in loo sinaado oo noqoto doorashadu mid loo siman yahay oo midda maandhow ay musharaxiintu ka hadlayeen oo ilaahay war muwaadiniin baan leh xuquuqdeeda aan helo waa shay meel looga wareegaan lahayn waa in la isqanciyo waxaan ku baaqayaa oo beesha caalamka iyo dawladda Soomaaliya iyo saaxiibada dawlad goboleedyada kulli ugu baaqaya wadankani wuxuu u baahan yahay badbaado kullama waqtigu sii jiitaba dhib iyo caqabad buu galay